war ninka kursi madaxtinimo ku socdow war xadaafiirta iyo qodxaanta iyo miinooyinka aad daadinaysa iminka booraana hadimaha qodin haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaan. Maayirkii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo habeenkii xalay ahaa kula hadlayay warbaahinta magaalada Burco ayaa xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland. Maxamed Muraad oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay xisbiyada mucaaradku iska ilaaliyaan hadallada xanafta la isla markaana wax u dhimaya qaranimada Soomaaliland. Arrinka waa la siyaasadeeyey, waa la reereeyey, si xun baa looga hadlay. Si aad iyo aad u xun baa looga hadlay. Wariyaha Soomaaliland waxaan idiin sheegay, ama ha xumaado, ama ha wanaagsanaado, ama ha tamar daraado, ama ha tamar wacnaado, qaranka nin baynu dooran. Ma inagu iska keen eegaa mise wuu noo shaqeeya? Waxaan idinku daray, ninkii hunguri ka hayo inuu kursigan Muuse Biixi ku fadhiyo ku fadhiisto inaad wax reebataa way fiicanta, inaad wax la hadhaana way fiicanta. Haddii Ilaahay ba garto oo maanta Cabdirasaaq Attaaj iyo nin la mid ku fadhiisto, ina Cali Waraabe ku fadhiisto, cirro ku fadhiisto, xirsi ku fadhiisto, waxaan idiin sheegay wixii aad dhigateen way idiin yaalleen. Haddaad dhimato aakhiro waxaad dhigatay baa yaalle. War nin kursi ku socdow war ha sii daadinin masaabiir iyo qodxan ku mudi doonta ha dhowto. Bahashana yaan la reerayn siyaasadda. Anigu ii baahan yahay cirro, anigu ii baahan yahay Cali Waraabe, anigu ii baahan yahay Muuse Biixi. Haddii afar ay isku reerihiin soo barbar taagaan si kale noqonaysa, haddii afar ay isku reerihiin ka barbar hadlaan si kale noqonaysa, haddii afar ay isku reerihiin difaacaan had iyo jeer si kale noqonaysa. Waxaan idin xasuusinayaa waqtigii uu Siilaanya sharaxnaa ma jirin ardaaga Siilaanya nin ka soo jeeda oo cantarabaqash dhinaciisa kaga hadli jiray, ma jiri jirin. Wax walba wax waran jiray xisbigii kulmiyey ciddii taageeraysay, nin baynu Soomaaliland u wadna, cod baynu ka doonaynaa, aan ka aamusno wax kasta oo nagaga yimaada. Waxaan idin xasuusinayaa nin walooba ninka aad wadaa hadduu kursiga yimaado, nin baa wuxuu yidhi maalay qaraariyo nimaa dacar u milaysa, malabkuguma sooree, waxa aad ka mudan tahay maska iyo inuu hee sunta kugu macsuumee hamil dhaafin garashada. Xisbi walowba waxaad dhigataa way ku yaalin maalintaad madax noqoto. Laban oday oo saaxiib oo reer Hargeysa ayaa berigii Axdi Qarameedkii odayaashu ay doorin jireen madaxweynaha ayuu wuxuu yidhi hebel, haddii uu madaxweyne loo doorto yaa degmada heblaaya cashuurta uga soo qaadiya, hadda saasay noqonaysa. Oo haddii marba ninka kursiga fadhiya aynu dab ku shidno, hadda marka timaado adna dabkaasaa ku yaalle. Waxaan ku celinayaa halkaas oo aan dib ugu noqonayaa qodob aan ilaawin. Cashuuraha xoolaha, cashuuray horta goormaad waajibtaa? Cashuuray waxaad waajibtaa eeg qaanuunada ka hadla cashuuraha dhan, arag xeerkan ismaamulka iyo degmooyinka, qodobka 88aad akhri, xubinta 5aad akhri, neefka xoolaha ama cashuurba sideedaba marka iib dhaco ya cashuurna waajibaysa. Dadmiin waxa weeye neefka lagu iibsado seylada Burco marka la kala iibsado ayay cashuurtiina ku waajibtay in la cashuuro. Ilaa berbera intuu sii soconayana warqad la yidhaahdo warqadda jidmarinta ayaa la siinaya, transit buu ku maraya dunidaas oo dhan. Waxa isweydiin u baahan qodobkan maxaa loo fulin waayo xoolaha Burco loogu cashuur waayo? Aan labadaa qodob 10%-kana isku dayno inaan ku helo, weligeed buu wasaaraddu aad tiraa 10%-ku ku dhici maayo xoolaha, ku dhici maayo. Markan leeyahay waxa weeye cashuurta xoolaha laga qaado 10% ka heli miisaan iyo inaan kor u soo dallaco wax soo saarka, qodobkaasi ma shaqeeyo. Laakiin waa qodob qaanuuni ah. Waxaanu ku yaala
بوغن نري اسمامل كغوبلة إيه دقموينك حير 23 بير 19 وحن كغبحية سومالي لانت وأسد إنك دحية كرسيك ما دحتني مانا مالن بننك إلهي وقريبا فوريا سيدا دون تاكو دون فابتغي عزا أو دولا أما ننما كدون أما معوها ورابا ننما كدون وحي لانك إلهي وقريبا ذلك وهكبد سومالي لان كدحية كرسيك ما دحتني مانا وهكبد سومالي لان ودن كدحية بطون كان لإيرين إيمان أنت لو بريته لكرا عندنا كمالها عبد الرساق أتاج كان إمك وبري أن هذا إعلامية به لكرا لكن وحنا هذا كي يكسو قبل قبيني ورننك كرسي مدح تنمو كس عضو ورحضافير تيقض حانت يمينوينك أدادين يسا إمك بورانا هذي ما قدن هداد قدنا هذا يرين كل عدون تانين أيان لا عبد الله يجامع CBA TV مقالة برعو.